kasta oo madaxweynadeedkii koowaad dhamaaday haddana sahle wog zawdi waxay xaq u lahayd in dib loo doorto 6 sano oo dheeraad ah taas ma dhicin oo maanta waxa madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya loo magacaabay Taye Atiska Selassie oo muddo ka yar sanad ahaa wasiirka arrimaha dibadda arrintan waxa loo soo beenaya war la isla dhexmaray maalmihii ugu dambeeyay oo ahaa in khilaaf soo kala dhexgalay sahle wog zawdi iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed shakigaas waxaa dhaliyay qayb ka mid ah gabay ay soo dhigtay barteeda X maalmo ka hor oo nuxurkiisu ahaa afdaboolan waa dahab waxayna raacisay aamusnaantu waa jawaabteyda waxaan isku dayayay hal sano qoraalkeeda ayaa yimid kadib muddo dheer oo qaar ka mid ah dadka dalkaas ay ka dalbanayeen inay ka hadasho colaadda ka jirta dalka iyo eedeemaha loo jeediyey maamulka Abiy Ahmed ee la xiriira in xasuuq ka dhacay deegaano badan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay maanta uu ku beegan 2 maalin kadib qoraalkeedii dhaliyay hadal haynta badan waxaa Taye Atiska Selassie loo magacaabay madaxweynaha cusub kadib markii ay ansixiyeen 2 gole ee dalkaas Sahle Wog Zawdi ayaa 25kii Oktoobar 2018 loo magacaabay inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waxay shaqadeeda dowladnimo ka soo bilaawday wasaaradda waxbarashada kadibna waxay ku biirtay wasaaradda arrimaha dibadda 1988 iyada oo dhowr dal ka soo noqotay safiir hadaba waa kuma madaxweynaha cusub ee Itoobiya Taye Atiska Selassie waxa uu ku dhashay Debag qoyga Gondar ee gobolka Amhaarada waxa uu shahaadada koowaad ka qaatay jaamacadda Addis Ababa isagoo bartay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah Taye waxa uu soo noqday la taliyihii waaxda Yurub ee wasaaradda arrimaha dibadda madaxa waaxda galbeedka Yurub iyo kusimaha agaasimaha warfaafinta waxaa loo magacaabay qunsulka guud ee Itoobiya ee Los Angeles 2006 waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha guud ee arrimaha Yurub iyo Ameerika iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda 2016 waxaa loo magacaabay safiirka Itoobiya ee Masar iyo ergiga joogtada Itoobiya u fadhiya qaramada midoobay ee New York markii uu ka soo laabtay safaradiisii diblomaasiyadeed ee dibadda waxa uu noqday la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee ra'iisul wasaaraha oo darajada wasiirnimo ka gaaray January 2023 Taye waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya tan iyo 8 Febraayo 2024 isagoo bedelay Demag oo iscazilay 26 Janaayo maanta oo ku beegan 7 Oktoobar 2024 Taye Atiska Selassie ayaa loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha Itoobiya hadaba waa maxay shaqada madaxweynaha Itoobiya xilka madaxweynaha Itoobiya ayaa ah mid hab maamuus ah ama sharafeed iyadoo awoodda fulinta ay leeyihiin golaha wasiirada ee uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha dalka madaxweynayaasha waxaa soo dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare muddo 6 sano ah oo loo ogol yahay mar labaad